madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Mudug Axmed Cabdi Kaarhiye Qoorqoor ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay wafdiga hoggaaminaya ergeyga gaarka ee qaramada midoobay ee Soomaaliya James Iswaan iyo qaar ka mid ah madaxda hay'adaha qaramada midoobay. Madaxweynaha galmudug ayaa waxaa kulanka ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka galmudug iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ee maamulkaas. Kulanka ayaa looga hadlay qorshayaasha horumarinta ee ka socda galmudug sida horumarinta dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, arrimaha bini'aadantinimada, amniga iyo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Markii uu kulanku soo dhammaaday ayay si wada jir ah saxaafadda shir jiraayad ugu wada qabteen madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaarhiye Qoorqoor iyo sidoo kale wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Iswaan. Qoorqoor oo ka hadlay goobta ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Iswaan. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha horumarinta galmudug, arrimaha doorashooyinka iyo securityga ama amniga. Dhammaan arrimihii aan ka wada hadalnay waxayna ugu soo dhammaadeen intii jawi iyo dadiilo leh oo aada iyo aad runtii rajo badan ay ka muuqato ama ay ku jirto. Waxaan rajaynaynaa inay mire ka soo baxaan. Annaga reer galmudug ahaan waxay noo tahay shirkan wuxuu noo ahaa maantay fursad weyn oo arrimo badan looga hadlay, arrimo badan aan uga faa'iidaysanay, muddana aan sugaynay si guudna arrimaha doorashooyinku waa kuwo Soomaalida oo dhan wada sugaysay ama runtii aad iyo aad loo danaynayay. Iyadana aad baan uga wada hadalnay. Waxaanan ka sugaynaa ama rajaynaynaa inay ka soo baxaan ama hore loo socdo oo laga baxo arrimihii taagnaa ama arrimihii muddada cakirnaa rajaan ka qabnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shirkan iyo jawiga oo nagu dhacay. Waxaan mar labaad soo dhaweynaynaa SRG-ga iyo wafdigiisa. Waxaan rajo fiican ka qabnaa dhammaan arrimaha looga hadlay oo dhan in guul laga gaaro dhinac walba ay yihiin, inay ka nooga soo wada baxaan natiijo iyo arrimo wax ku ool ah oo galmudug iyo Soomaaliyaba anfaca. Cabdiqani Boos SBC. Anigusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warma ahayn run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.